waa arday soomaaliyeed oo qur-aanka kariimka iyo waxyaabo kaleto oo la xiriira cilmiga islaamka akhrinhaya halkan ay ku dhaqan yihiin meeshan aad aragtaan bay ahoy u ah guud ahaan muslimiinta soomaaliyeed waa caruurtan caruur masaakiina ku dhaqan tuulada cabdisugo deegaanka dhadhaab waxaa laga codsanayaa in guri ama meel ay ku akhristaan loo dhiso insha allaahu runtii qoraxda dabaysha iyo kuleelka cadceeda ayay daris la yihiin qof kastoo soomaaliyeed oo muxsinoo ajir raadsanayana waxaa laga codsanaya inuu kasoo qayb qaato arrintan runtii waa arrin qoraxda iyo dabayshaas bay kalaamka alla ku baranayaan waa saqiiro ka dhashay qoysas danyara qaarkood masaakiin aada maaragtay waxba haysanina oo dadkii xoolihii qaarkood aan xoolo lahayn ah aad u jeedaan geedka hoostiisa meeshaas aragtaan marka waxaa rajaynaya caruurtan in dugsiga loo dhiso insha allah dugsi bay u baahan yihiin in meel ay wax ku bartaan.